dalkeena muddo laga joogo 700 sano muusan haysan halbeeg lagu kontrolo taya dhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeena muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27 bisha March, waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay intayadoodii la kontroolo. Runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo. Oo ugu horreeya halbeeggan aan gacanta ku hayo, dhowr halbeegna dhinacyadeeda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontrooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada taya dhowrka. Waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontroolo. U hoggaansama idinkana mid adduunyo iyo mid aakhiraad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada taya dhowrka.